gudoomiye ha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland Salaban Maxamuud Aadan Salaban Nuur ayaa maanta ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaana si weyn halkaas ugu soo dhaweeyay barasaabka gobolka Saaxil duqa degmada Berbera maray kulliyanka dekedda Berbera iyo raxan ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye kulliyanka labaad ee golaha guurtida iyo xogayaha golaha guurtida iyo gudoomiye kulliyanka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye gudoomiye Salaban Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay qolka VIP da ee madaarka Berbera ayaa tilmaamay inuu xaalad caafimaad ugu maqnaa wadanka Ingiriiska haatanna uu caafimaad qabo waxaana hadalladiisi ka mid ahaa waxaan hubiyaan ka rajaynayaa dee sidaa maanta aan u wada hayn u wada wadno golayaal aynu ka baga jirayna dee waaba ka qayb galnado aynu hadii jeer ka baga jirayna la weynu ka qayb galno waa ilaahay waa ilaahay baadi inay soo dhaweysaa ku rajo weyno ictiraafkii adduunku aynu balmaruun golayaasha adduunka sidoo kalena duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali oo ismaalkaasi ka hadlay ee gudoomiyaha si weyn ugu soo dhaweeyey dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland iyo magaalada Berbera soo dhaweyntaasi kadib gudoomiyuhu waxa u ambabaxay dhinaca caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa Cabdikariim Siciid Saalax Hoonkeyga.